golaha wakiilada Soomaaliland oo u shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi kana soo xaadireen 12 mudane ayaa waxay ansixiyeen daraska miisaaniyada sanadadka 2018 waxana cod gacan taaga ku ogalaaday 74 mudane waxa diiday 2 mudane halka 1 mudanena uu ka aamusay danka kalena xildhibaan Baar Siciid oo ka mid ah 2 mudane ee diiday ayaa warbaahinta la hadashay isla markaana tilmaantay sababta ay uga soo horjeesatay ansixinta odoraska miisaaniyada sanadadka 2018 taariikhad ma hayle waxay ahayd shimbiraha oo hees sababtu waxa weeye shalay baa laga dooday maanta waa la ansixiyay ministriski laba soo akhriyay xaytay wixii ay soo jeediyeen rayiga ay soo jeediyeen xildhibaanada oo yiraahdeen wax ka bedel halos lagu sameeyo kaabis waxa laga bedelo miisaaniyadda wax lagu kordhiyo marka dee waxaan ka codayaa dee iska riwaayad weeye marka anigu sida sababta darteed ba totally waxaan diidanay miisaaniyadda gabi ahaanba qaabka loo soo dhigay waxa weeye wasaaradihii la doonayo in la xoojiyo bangigii dhexe oo la doonayo in la xoojiyo bangigii commissionkiisii waxba laga sii dhimay kow bangigana in la xoojiyo bay ahayd si saxar barar uu wax uga qabto waxa dhacday oo kale wasaaradihii qaybna waa la raray oo samadaasaa la mariyay sida madaxtooyada iyo maaliyadda oo kale wasaaradihii la doonayay in sare loo soo qaadan miisaaniyadoodii dhulkay taallaa oo wax soo saarka weliba wasaaradihii wax soo saarka marka dee mar haddii ay wuxuu tahay lacag cidii iska qoranayso oo maxay ahaytay aan dalka waxba loogu qabanayn oo la doonayn in dalka lagu horumariyo mar haddaanay u siinayn gobollada xitaa dalku mar haddaan rayigii xildhibaanada la qaadanayno maxay ahaytay wax ka bedelkii lagu sameynayo mar haddii maxay ahaytay dee arrinku yahay la jiifiyaana bannaan anigu gacantayda waa ka daas ugu dambeyntiina waxa ay golahu ansixiyeen hanti dhowraha guud Axmed Yuusuf Dirir علي محمد شامع علي فهد صوب تي في هرقيسه